qaban qaabada xuska 18 ka mid ah gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolkani kulankan oo ogsheedkiisu ahaa sidii si mug iyo miisaan bare looga qayb qaadan lahaa loona xus lahaa xuska 18 ka mid ah ayaa waxaa gabagabadii ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka Saraar mudane maxamed cismaan xaaji axmed iyo maayirka maaragtay oo lagu dardargelinayay maalinta amaaada ka haray dabaaldegii dhinmayda lagu dardargelinayay ayaa halkan noogu qabsamay brasafar noogu dominayay insha allah u dhaweydna hawshaa si dardar loo xoog layano maaragtay u wadnay maadaama sanado badan marna korona la sheegay marba wax la sheegay dee wax naga baaqdeen dhowr sanadood sanadkan waa ku talagalay inaanu dee isu geyno awooddii iyo baaqashadii baaqatay oo dhan inaanu isu geyno maanta waa taariikhda tahay 16 bisha May waxaanu halkan isugu nimid dhammaan laamihii kala duwanaa ee dowladda ugu horreeya maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogihii dowladda hoose iyo mas-uuliyiintii kale ee laamaha kala duwan ee dowladda haddii ay noqon lahayd isdubayaashii iyo maamulayaashii waxaanu ka shiraynay sidii loo sii dardarin gelin lahaa dabaaldega 18 May oo runtii gobol ahaan ay ka socotay hawshaasi oo mar hore lasii bilaabay oo runtii ay maayarka iyo xogeyaha iyo maayar ku-xigeenkuba ay runtii degmaduna caynabana ay caasimadda sii bilowday gudoomiyaasha degmooyinka ee uu ka koobayo gobolkuna iyaguna ay sii bilaabeen isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladduna ay runtii iyaguna intaaba dee ay wadeen hawsha ciidankii boliiska ahaana uu waday isaguna gaardiskiisii runtii hawshaasi qabanqaabada ahayd aad bay uga socotay gobolkeennan maantana waxaanu isugu nimid shir ballaaran oo aanu doonayna labada casho ee haday sidii aanu isla jaan qaadi lahayn xogtana meel gaara oo gobolka laga qaadan lahaa meelo si ururin lahaa si ay eedin meydaasi noogu dhacdo si qurux badan gobol ahaan oo aynu noqono gobolka ugu horeeya haddii ilaahay ka dhigo aanu isu dardaaraynay dowladda hoose way diyaar garowday haddii ay noqon lahayd xaafadaheedii iyo ururadii bulshada runtii ilaa wiigan o dhan waxaa ku jiray qabanqaabada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenaha sidaasi leegbay ugu wadeen iyo wasaaradaha kale la socda hawsha iyadu hawl markaas socotay bay ahayd labada cashana waxaanu doonaynaa in aanu dardar gelino oo laysla qabsado sida hawshaasi 18 May sanad guuradii koobay soddonaad si aanu wacdaraa wacan uga dhigi lahayn gobolka Saraar baanu maanta halkan kuwa ku qaadanay waana isla afgaranay saasaanu markaa dee doonaynaa inaanu kusoo muujino shacayrteenna haddii ilaahay ka dhigo ee koobii soddonka magaraysa sanad guuradii koobay soddonaad 18 May insha allahu tacaala jaamac boodcadde warbaahinta qaranka Soomaaliya.